السلام عليكم. xasaasiyadda laga qaado cuntada waxa ay ka timaadaa sida caadiga ah difaaca jirka markii uu falcelin xun ka bixiyo cunnooyinka qaar. xasaasiyadda ka timaada cunnooyinka qaar ayaa noqon karta mid daran ama mid dhexdhexaad ah, kuna xiran hadba sida qofka uu jirkiisu falcelin uga bixiyo cunnada noocaas ah. qofka ayaa lagu arki karaa calaamado ay ka mid yihiin cuncun la xidhiira ama ka imaanaya gudaha afka, qumanka iyo dhegaha. sidoo kale waxaa imaan kara nabaro gaduudan oo cuncun leh, barar ku yimaada dibnaha ama faruuryaha, wejiga, hareeraha indhaha, carabka iyo dhabxanaga ama qaybta sare ee gudaha afka. muuqaalkeenna maanta ayaan kugula wadaagi doonaa 7 nuuc oo ah cunnada ugu wanaagsan dadka xasaasiyadda ama elerjiga ku qaba cunnooyinka qaar. ka hor muuqaalka, haddii ay tahay markii kuugu horaysay janaalka aadna danaynayso barnaamijyada caafimaad oo caynkani oo kale ah, fadlan like dheh, sabskraibna saar janaalka, gambaleelkana furo si aad ula socoto muuqaalada aan soo gelinno ee waxtarka leh. aan bilaabo fiidiyowga. marka aan ka hadlo cunnooyinka u wanaagsan dadka xasaasiyadda ku qaba cunnooyinka qaar, waxa ay sameeyaan in ay yareeyaan ama dhimaan falgalka ka dhasha difaaca jirka ee keena saamaynta loo yaqaan xasaasiyadda. midka ugu horeeya 7 cunno ee u wanaagsan xasaasiyadda ka timaada badarka ama waxa la cuno ayaa loo yaqaan midhaha iyo qudaarta, sida noocyada kala duwan ee liinta, ha ahaadaan liin bambeelmo, liin dhanaan, liin urunji, liinta loo yaqaan kimi. sidoo kale qudaarta iyo midhaha kale ee u wanaagsan xasaasiyadda waxaa ka mid ah canabka, stroberiga iyo basbaaska. dhammaan kuwaan aan xusay ee qudaarta iyo midhaha isugu jira waxaa laga helaa fitamiin loo yaqaan fitamiin C, kaas oo u fiican inuu kor u qaado difaaca jirka, yareeyana bararka ama caabuqyada la xidhiira xasaasiyadda ka timaada falcelinta jirka. cunnada labaad ee aan soo qaadanayno ayaa ah cananaaska, oo ay ku jiraan fitamiin C-gii aan hadda ka hadalnay waxtarkiisa, iyo dhacaan loo yaqaan bromelain oo qabta inuu ka hortago caabuqyada iyo xasaasiyadda la xidhiirta xanuunka neefta. cunnada saddexaad ee faa'iidada u leh dadka qaba xanuunka xasaasiyadda ayaa ah geedka haruudda loo yaqaan, kaas oo qabta inuu yareeyo caabuqyada xasaasiyadda ama dhacaanka keena xasaasiyadda ee loo yaqaan afka qalaad histamiin. cunnada afaraad ayaa ah koostada, taas oo leh awood fiican oo ay ku furto duleelada sanka caburka uu ka jiro, waxayna kaloo ay leedahay dhacaan ka hortaga calaamadaha ay keento xasaasiyadda ka timaada cunnooyinka qaar. cunnooyinka 5aad iyo 6aad ayaa noqonaya basasha, toonta iyo tufaaxa, oo dhammaantood leh nidaam ay ku yareeyaan ama ay kaga hortagaan dhacaanka sababa xasaasiyadda ee loo yaqaan histamiin afka qalaad. cunnada ugu dambaysa ee 7aad ayaa noqonaysa cunnooyinka ay ku badan yihiin macdanta magnesiumka oo yaraysa jirka inuu elerjig ama xasaasiyad ku qaado cunnada. waxaana ka mid ah cunnooyinkaas yicibta iyo afokaadhada. tala ahaan ama gebagabada muuqaalka
iska ilaali dhammaan cunno kasta oo marka aad cuntid aad ku dareento dhibaato caafimaad oo la xiriirta xasaasiyadda. Muuqaalkeenni ku saabsanaa 7 cunno ee u wanaagsan dadka qaba xasaasiyadda jirka maanta intaasi ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad wax ka faa'iiday muuqaalka, like saar. Hana iloobin inaad subscribe saarto channelka si aad noogu soo biirto. Gambaleelkana furo si mawduuc kasta oo aan soo gelinno uu kuu soo gaaro. Mahadsanid. Muuqaalka inoo xigay insha Allah.